لكن أنا لو دمائي ماشنا كلام بيحي سيلة دين السيلة يشتغل يو كلام دين ما هين السيلة يشتغل يو كلام سيلة يدود على سكول هاي دود كلية أيام سيلة يحمي سيلة يسكول هاي سو ما تقرن يو إني تايد وشقيسين تيش وشقيسو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه ملك استا كوب يحبي لشة ودر هنا لقاعد صادر ميل والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا دقاله بريمير والد توا ذكر كسر دواد قريب كلو كم دبرام شكله ويشوف وحمر كلا لسه عسومي أو ثانيه قريب كا أحمد شامع والسمي أحمد كيسي منطقة دقالة دي حبدي وين خلنا سنة نعيو والله للأسف دورت دبده تاجر ونسم بحيدو تي سومالي كسر هالشيء دي محمد سياد بره جميلية والمنطقة حن إيجينا لبتجينا وحيابيش كده احتراي أسلم وحا خلافات بار لفت جيد كده احتراي أما سياسة هالنقطه أما هالنقطه قرب كم لفتجة خلافات كده احتراي وحين مانت اسمي ساقلنا أفريستيتكي ملكو لحلة دنتي بورها لقا صور نقضي وحا احتراي قرب سمايستيرو له بقى شام البيس حرق بعد وضع الوقت طيور سيقوم مقالاء وحا فكدو كلي عنده محمد علي حرش وسيدي كان بيرو غاريك امير كلك كيدي جو سوبس وريس كوشاغي درك كو بحثاي يو نينكا ما يبدن سراكيشا اي اورد قودا كشام بيس اي تي بي سي دبد تاعي بعرف تاع احمد كيسا نيو ان واسي وناكسن ارينتا سو جيرتي فرانشوك بان لو اها ماركا سيدا ان سياسدا يا دير دبا يا حرر يا الا بسبب او تغا اد يا بقليل واحد had iyo jeer ciidan kan aan waxan xaga dambe ka jira dhig dhig u dhigina idaga ka furaysana waan aha laakiin intii aan maqlay arinta soo taxtar bay nagu qabatay ma ahayn kaliya halkan gaashamo iyo eeriyadan oo kaliya anaga habar jala aanta lafteeda dhufaysan la soo galay Soomaad garan soo dawladdi Soomaaliya dawlad falsafada badan oo qayb iyo xukun ka taqaan oo lacagta siida taqaan oo cafiska siida taqaan oo taxanan bay ahay halkan maxamed kaahin iyo olkayaga barawgu isagu u weyn ugu horeeyo oo lagu dhalooli jiray nimanka la daba dhigay de cha allahun xasee cha gaas mucaawiyo iyo nuur weerar nin oo jiro afri state ki aan ku dilay oo kornay gaashan la sabab سرنا بعد سكوت أنت برهاس كمحمد كان تيجي تيجي كتو أي نصو قال يلا عقلي عفيس وانا واللوير شاف هذا مربى واللوير رجوات تجاه رجدي بيوك سو عرارين رجوا حي أجادين إن الحرين يو أنا نف بالله حي سو ما تكرم إن حسى أهاتة هل كي يقعد دجال أدق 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 بالله جعلي وحنا وجوسو تجلي وح إن عنك عشام وين صوح لأن منكو إلا حاج صالح بل أيا لقد دبال دقي مال مها قار سبب اللو دبال دقي نو وفاضو ما تايقرا إيو مرحي سوق غلي قارقة تقنا قدار سوق غلي ميرش اللي هاد دالعو وصلق وناك سرحي شغل دال عدا نو بحينا هبين كيو مالو قوشو غرين يسير ميرين لكي زيا وروح لو تيدال قران مايو وحاويان حافظة وحالة سو سارة عليل آد يا آد يا آد وبضن حافظة حبر يونس كارهان عديدي هذا بالله صوص صار لعكتين وصوكش محمد محمود عدي ويو دي برو يهو شارب عدا يل عكتين لا يسو صوص صار ولا صوص كلا وركينا وبحي مك عابي ما ين من خيرك كم بده أو إمك تدك بوسام ديرو وحسك دجا خيرك أرحي كتبيني dabadan arintaas waxay siqdaba anigu waxaan ka garanayaa in suldaankii xaq aanu ka caleena saaranay ee sharciiga ahaa in la ka kala xamar buu fariistay weena suldaan cali madare walaalkiina waa bara saabe soomaad garan in laga dilay suldaankii soomaad garan kiiskaas galay soomaad garan on the spot la dilayna Fadumo Tayger iyo dal ay ka dhaqaajiyeen iyo saddex ay ka hayseen kaysatay inaan mubaarig wada ilka la yiraahdo la oran jiray meel ku nool yahay oo reer galbeedkan ahaa lix badood bay ku dhufatay tayger way soo gashay
gaari qorisaaray ee oprona waa inaan ka nasin jirtay ayay la soo gashay waana inaan way ku kaadi tagaysaa way ku kortagaysaa way ku meedhasho tagaysaa hadii aanay magaalada waxba lahayntay Soomaad karan marka waan ku qornay waan naga soo gashay isla saacadda haloosiyana habuuru ka galo tiriya ururka labaad buu ahaa dafka yar halka ka booday habuuru ka dhaqaajay sibidlibu galay waa u tagay dhoqoshibu faqasti ugu tagay Soomaad karan marka halka gaashama base community arada ay ku sameysatay iyo siilaya diid booyee haada si kale isu ka yirugti Soomaad garan arin nimankaasu soo miiqeen oo aanu arxda ka jirno socon weeyday deed markii dambana ragii suldaanka howlgalkii lagu dilay qaar waa tii la qabtay qaar waa tii la dilay dabadna habar yoonis macalli Itoobiyaanka lagu wareejiyay geela laga qabtay dabba lagu riday wadada qabsaday وهيك ستاك دي ها وإلا أي مكتبة هذا المدى بس سعته يبقى واصح وصن دير تاسان أيا أيا مدى بتاع جراح ها تلقى تشيسة من نول يهين من بنت وهتري مكس يبرق على حد اللي جت يعني أو إنه يد أو شوجا أو غفر فرضا مي شوجا مي بنتين وا مي قاروا بنتين ها لكن قاروا شوجا qarwe jooga xukuumadda hadda kamid yihiin ah waxba afka lagu ma balaariyo oo macna ma sameeyso hebel hebel aynkan Soomaad garan laakiin ragga annaga noo calaamadsana ee aad iyo aad magciidadu nooga buuxeen kulli inkastay u badantay wixii in la dhiib gareeyo oo si dhiib liya loo soo taabto ilaa iyo xadku ku jiray ilaa iyo jeedooyinku kala ahaa tii inkastay u baahan tahay haddana dadkii cadaan biil cadaanka loo noogu calaamadsana ee isdhalay rag iyo aabayaashooda ahaa tii waa joogaa waxaa jirtay iyaduna xadhiga qodad jeegtay gashama bisna GBC markay imaato xadhig kala dhacay oo galbeed saraakiisii galbeed ka ahay wali markii la soo gelayay iyagoo waxa qaarkood la galay babur iyagoo xidhan sax ma aha hayo okay ragas wal xiray iyagu xiran ba ayadu adigu statistic markii digal kale gali doono fooda lagu soo xiyo qaar wax xisiiska lagu soo daayo okay marka waxna arinta arinta dhinac baan kaga dhaweey taayadan uga dhawaa qoladana waxay ahayd qoladayadii lahayd axmed siilan iyo raga hubu doon saldig saxeex waxni man ka haynu iskaga celinno da aqalguna aqalka streamkiina uu oranay waxa jiray dawladdu Soomaaliya oo waqtigaas joogtay aanu la dagaalamay artilleriga tankiska ciidanka cirka difaaca cirka badda dawlad meel walba ka dhisan oo ka qaniyabay saraakiishuna rag xiriyaha ka soo goostay xogagaalka ka bay haya wax alla waxa naga soo horjeeday ayaa la wiiqiyaas kareeyay marka qoladeedu sidaa lahayd aanu markii hore isku raacsanayn ayay nimankan birgad mar xil xilay ahaay hase ahaatee iyadoo aan ragii u dhamayn saraakiishi maqan tahay oo iminka saraakiishi maxamed gaayn ku jiray iyo bari iyo galbeed rag ahi ay bari jiraan ayay arrintan go'aansadeen arrin aan loo dhamayn meeshana qaban bay ahay siila deedeyna siilaan jidgooyo u galaan dee ma ahayn siilaan jidgooyo u galaan siilaanyo dood baan isku lahayn dood keliya ayaan siilaanyo axmed siilaanyo isku lahayn Soomaad garan iyo inay taayadu shaqeyso inay tiishu shaqeyso Soomaad garan hoggaanka ka degna markaa maana lahayn laakiin markii shaqeynaa gaadhada inuu ka dego waanu lahayn hadaanu sidaan u doonayno wax u waday Soomaad garan alaahi kulli xaal waxay isugu soo biyay shabaad halgankii uu isagu qabtay ee uu yiri neefkeen wanka iyo awrka iyo geela iyo ariga iyo dollarka inta dadkeena iyo Itoobiyaanka aade waxayna siiyaan dagaal shacab weeye aynu kaga jiba keenayna TTC ba shaqaysay weligay anigu markay ATC shaqaysay anigu gudaha soo galay weligay dib ugu hor imaan inaan saacido booyaan Soomaad galay uga maan hor imaanay marka waxa weeye halka hadan kaftay in raaciyo dareeruna iyo imood inaan iyaga maagayee cise curagta meel shira oo lan qeyr hol weyn xanuma inuu baarad gurgoodi ahaa ina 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 ciise jaamac
حسن عيسى ولاشي أي وريه وإمك محل قوامي رجعنا هوب من الله هيا كسلي ما يوحلو قوان صديق وقولوا كي كلايدي إن ينصير أنا قوام وتو حي تو بين السكر الدقالم أم معقول با وعرب إذا قال استعوينا يبي لا بضاسية يا كودي تي عرب إذا قال إنس عوين ويعنتها لكن ده تيستران باير سو ما أذكرن مركا هرت شيء كذي وصار نوقد دكان أو أن كفتنا هان ده يمكن يديو خلنا ما كفتنا يد إن أي سلا دافسي تنتهي ندورين سو ما أذكرن سلا عيسى ليه يفكر كا مركا وحوي يد لكن مركا دم به إن أي سلا يو تدقو يو كلام way halis tagtoon iyo kaga dhamayn kaga goynay inay tagto de ilaa way tagay sabarka la iska hor yimaade dema hayn tala ma hayn taas Soomaad garan waana lagu xidhxidhay siilaanayna nin samir badan oo godobada madaxnimada Ilaahay ugu taageeray samir badan oo wixii gaaraba aan dan u gelin ayuu aha maalintii uu sida u soo baxay heshiiska aan dhigta looga maqlay Soomaaliya iyo Itoobiya maalin taas chuudiba isna wax ku dhawaaqay soo deynti mingiste la kulan Soomaad garan iyagii wixii ka xidhan siida ugu jahayso wadankaagi Soomaad garan iyagoo yaacayay imaadeen Soomaad garan waxaan u aanayna inkastaan ta de kulli aan fikirka cid ugu raacda ragaan wada qabni waa jireen inay dib u dhacan galbeedka Hargeysa koobii sidii gaarsiiyay ay sabab u ahayd way rag Ibrahim degowni rag taftay ciidanka waday marka talyaana laga bedelay waqtiga in yar ka hor ayaa haye musabbihi iyo een laakiin anagu mid baa ka dardaarmaya mid baan nasir oo ka dardaarmaya dadku iminka marka in la daawanaya madaxda iminka talada ku haysta gacanta ku haysta haddii soo qaado waxay u qiyaqaan inaan wax ka doonayo laakiin sida Ilaahay ugu ogyahay sida Ilaahay ugu ogyahay inaan waxba kaga doonin markii san garayaa ninka kanu su'aal isla himilkii sagreeyay maantaan anagu doonaan xisaab tabayna oo garbaxsanayna waxba marka aan wax ka doono wax aan xaq u leeyahay oo aan bari ahayn baan doonaya haduu yidiidana sax hadii kalaan sax labadaba ku go'a Soomaalidu waxay tiraha umadudu karaan iyo waxaan daafad lahayn kama wad doonan ninaba waxaanu ii kareyno marka ay qaban kareyn Soomaad garan marka halbeegay ama yoolka aan haysta muuso maanta waxa san kaaga baahnaan warqad waliba si asluub leh oo degan oo mas'uuliyad aan warqad ugu qorto ama aan dokumenti ugu gudbiyo Soomaad garan waan ku go'aa haduu yiraahdo ku qaban kari maayo iyo haduu yiraahdo ku qabanayaa haddana waxa aan ka doonaa maaha xaashalilla wax kibriyo doon doon iyo iimaan la'aan iyo waxaan jirin iyo xaashalilla maaha wax runa wax xaq u leeyahay أحمد سيلاي حشين هوي أنا قصة كام ما يمشي اللي يهضو بسط أيام كوي أكاي تعرض أنا وانو مغلط لغاق أنا وانو سنري هبدو أنا مركي روحي اللي يدي عيدة في إثيوبيا كي للسعودي هي عيدة ناس سنما إلا ركلا ماشي توقي أيام مكي عبيه تدقو يدي وقبسه بري ولدي أحمد سيلاي يدي كتري طب ما والله قصاري وضضع حاجة مقرع اللو إري والله قبطي والله حكرا لكن لدينا غير كثير من المشكله ومكا لغايه المدينه هاشم لغايه المدينه يمكا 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 Soomaad garan kiga goyn bay ahay Soomaad garan wax Alla waxay ahayd ma garan karo Soomaad garan laakiin nimanuun kum caaradnimadeedii si mugla u muujiyay wada qaldan la yara martay ayay noqdeen laakiin anigu bareerahan aqaanaa waxba yaan indaa laygu gubin gaabsi ma aqaan buu yidhi
runta baan sheegay markii hore anagoo siilaanyo le waa hay nagadag oo karaxsan ayaa waxa jiray 10 ay mujaahido naga tagay galbeed somewhere tolomeshian maybe kibqor and el yaro miyey kibqor iyo majbaahade meel halkaas shir lagu qabsaday ciidamada galbeedka runtii u badnaa halka oo khaas ah waxaan noo yimi inamadiyo la filqsan ragii aan saaxiibka ahayn eeg markii hore niman gudoomiyahooda ku mucaarad wax ka diidan iyo hagistiisa fikirkiisa ayaan ahayn laakiin inamadiyo si gaar ah oo cunfilaho qabiilaho aanad fahmayn wuxuu sitaa oo odaygiiba magacyo ku sheegayo inaysan ka weyna iyo waana waxa dadka midnimadooda lumiya moogta dabadna dhowr cashaano aniga maxamed garle iyo ninka imanka maxbuuska faisal cabdi bootaan halka imanka laascaanood ku jira iyo rag aanu ku nool heedhaha fikir biyo iyo deemowqof iyo waxaynu isla eegnay baynu aynu diidanay waxna waynu dee ogolaynay axmed siilaanyana chairmankeena inuu yahay nahagayo waynu ogolaynay waa maxay waxaana la timaadeen dabeedna maalintii dambe waxaa dhacday gacmaha baynu la soo tagnay afar baan u kala baxno aniga nin aw degdeg loo jiro aanu saaxiib ahay oo ilmaabti ahayn mus baanu iskala dhacnay saanu isu dilaynay soomaad garan oo mid waliba xoog yahay oo mid waliba aanu dhaawac weli wayna gaadhin oo masaliskiis iyo xooggiis iyo isku dhan yahay wallaahi waxaa nalagu soo kala kaxeeyey iyadoo mid walba dhiigkada ayuu sidaanu galool isula jiidaynay dee dabeedna markaas baanu dib u shirnay haddana sidayadii baan ku noqon soomaad garan inaan wax aflagaada ayo dee waxaanu isa soo taagnay markaad eedaday soo qaado waa siilaanyo hooyadii iyo awowgay iyo awowgaysa weyne dee markaad gasho badda maxaa ku geliyadii ilaa hadda waa waxa mucaarad iyo muxaafid laysula qabsanaya leeyahay sida mowqif loo wada leeyahay baa laysu rogayaa xoloo lala gelayaayo dad iyo magacyadooda la kala guraya markaasuu isqaban waaysaa ha baash isqaban waaysa taana kolley intaasaan xogagaal kaga ahaa hase ahaatee marnaba ma jirin marnaba haade waxay salam ku kala dhaqaaqayso halganka fadhiisinayo banjarinaya dhinacan kale kama yimo waaweynida mucaaradka ahayd ama siyaasi ha noqoto ama sarkaal ha noqote kamandariskiini yaa kamid ahaa ragga diidanaa lahaa sidaysan wax wada wakhalada saldhig ha bixiyo yaa kamid aan magacaabi karnaa ibraahim degweyne maxamed kaahin axmed cabdiraxmaan cali faarax muxuu ahaa waxaad ku darta dee rag badan bay ahay imika baba soo wada qabqaban kare dayib gurey jaladiid ciise curaagte waxtarka islantay ahaayeenba inta ugu waxqabad badan bay ahaayeen ugu agtifsane meelaha ugu adag gala iyagoo fikirka ku eeg calan casta waxaa loo bixiyay weliba aan halkaa iftiimayo ruush waa calankiisa cas inkastuu saddex midoodoo asaasii leeyahay madow iyo cadaan iyo soo mu ahayn iyo kuma jirin waa blug iyo cadaan iyo casaan kuuriya waa casaan china waa casaan wadamada bariga aanu xu doonan lahayn gebigooda waa caas kelbeed waa intaasi ku timi macnaheeduba yahay waa ku canaasti doonayay kowdhe imika intaan ku tilmaamay in kaloo badan waxaa jiray ha wuu ku jiray muuse bihi soomaad garan waxaa kaloo jiray niman marna dhex ah marna annagana raacsan qaaliba soomaad garan waa ab fooxle ibraahim koodbuur iyo wixii ku taxaluqo oo dhan hadday dood noqoto aada salebaan allahu naxariistay ayar gubta waa xagga yaga ibraahim koodbuur guutaale axmed jaamac saban axmed way sacade gacma dheere wuxoo dhami waa xagga yaga ya rag toba hoo fuuxla ayaa la odhan jiro intaa ka badan oo aada u badan koosaar waa ku jiray koosaar iyo may
نكلير هذا آدم شيخ محمد آدم شينه يا عبد القادر كوسر عبدي هرت عبد القادر كوسر أباه على نستوى آدم سي نفائبة ورجعوا نحلى هذه إيه قبوتشي وسياسي يسركالك يسوتشي ذا أيوها آدم شو مذكر أيوها لكن عدة كلية ولف الجري كلا يسول بولف الجري يا سراكيش صحيح أنا تلو شيء وي سراكيشي قلبت حرقو دي يو خلافات كوا كسو قدبو آه إيه أنت اللي سحيستي خلافات كاسي تشري مرة ما استروحي ناس وفشل من طعمك مي ولي جي إيك مالي تي قول عام كل دقيستي أنا بقول يا خدوني أنا قايب تان قلبت وقرا بدان يهل كهروغو سو قلتي aan meelay hado ay hore u soo mareen oo gacma dheer halka ciidanka Allah uu xirtay keenayo ciidankan galbeedo nimankaas u xidnaayeen oo dabadna qur aan ku degnaynin ciidanka ayuu Cabdi Faqash loo jiro seegaawiyada ahaayo Cabdi Faqash loo jiray Allah uu xirtay ayaan ku degnay halka salaad ku keenay hudheel baan lagu reebay aan midan afar hoobiye naga haysteen oo 62 iyo midan sugeynay dabadna aan adoo 1 week meel hasbaan sugeynay dabada galabti dabaan BBC da dhageysanay warkiiba oo sugan baan u qaadanay shan baan u hayn aniga Umar Gacan afka suurle chaanta yan kale shan baan u hayn qoriyo sugeynaan ayaan kulay anigu wari waxaan labana way sugtay saddexna waan ku tagnay waxaan u tagayni habeenkii waxaan ku kaftamay inuu isweydiinayna quraan joogno marqaan baan ku yiri war xagaad galeysaa waxii xagaad galeysaa adigu anigu buuro meeriyo la yiraahdo ilaa surat ilaa daalo wadakaygu waa buuro wallahi buuro haysan galeeyay soomaad garan en markaas uu yiri oo ana amaan almis kalo almis baan galeeyaa anigu kowdi nagama walaaqnay soomaad garan xariir markaan isugu nimid ee la soo urrayna nagaba walaqayna inaan galeyno soomaad gal aan silay wuxuu baxay anaga wax isku ogeyn oo magista qabtay wuxuuna soo baxay isagoo mowqifkiisa kama bakor buu yibi shirba shirki baa lagu qabtay soomaad garan waxa lagu go'aan lab afar tiriska guud buu magacaabay go'aankii buu bixiyay warqadii dhoba guduud ku saxay koobina axmed maruu dhiibay ka kalena nima ka tiriska guud buu u dhiibay koobiyadoodana u dhiibay that's all waa galeynaa weey su'aashu dambeyse khilaafaadka asan ugu dhahayba ku weydiinaya saraakiisha galbeedka ya xilxilay Itoobiya oo dee aslam warqadda u dhiibtay marka warqadda lagu xiray Itoobiyaanka waa la amraa waxa la yiraahdo ay waxaan loo qabtay wixii aan la oran loo qabtay dee ma qabtaan halka marka fariin lagu mahayn fariin marka la joogo GPC laga marka commander waxa ciidanka marka ahaaba filaya axmed mare axmed mare iyo xarigiisa gambeer suu sheegayo kale axmed mare xalay oo sax ma ha okay galbeedka yahay galbeedka hatta yunus yabade taliska aha axmed mare marka deega iyaga la eray iyaga ciidamada amriyay soomaad garan Itoobiyaanka kana de silan yaba u dhiibay haduu doono warqada soomaad garan ninina iska qaataan ba jiro ibraahim kood buu haduu warqada u dhibciday doonay xidhi jireen nin laa yusuf qareeb waa soomaad garan laakiin niyo khilaaf ka iyaga soo mid nadiifa oo mid halgameeyde oo istoosina soomaad garan ayuu ahaa laakiin imin kaba be careful dhig haw dhigina dadka cilada ka dhiga khilaaf ciladeed muu ahayn khilaaf hawleed oo halgan buu ahaa soomaad garan oo sidii laa jiray loo jiray halkaas ay ino wanaagsan halkaas ay ino wanaagsan saasun baan anigu dhamaantii u haya wax intaa in leeg noo dhimayna ma ahayn dabada inta waxaan ku soo gabagabeynaa qayb kale ka mid ah barnaamijkeena waa jeeg waa taxanihii halgana axmed samac wasan axmed kiise inta barnaamijka mid lamada ku kulmi doono waxa kamaradda oo sadaamira ah iyo cabdirsaq cismaan xagga farsamada barnaamijka mid lamada ku kulmi doono fi amaanillah